بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب هذا قال إياه سود هذا إن شاء الله مركلة مقال عصوب سود هذا مقال كان ومقال كله وأنا قلت رجلي إن صاحب هذا فيديو يدنا داودا يوتيوب كا سؤالها كاسكوت سقرا سؤاله ذا وجدوه هذا طبعا أنت هذا جارة أو سجونية أن الله سحريري كتير سؤالها هنا أن كجدوه بينه هذا جواتب مركز قيبته وسيد ديسكريبشن كجدرة يصور راعي كرتها وهذا طبعا أنت هاي كم قسمينيد لكن أطلب أن تهي شروطها كحرا أيضا في نيسا إن شاء الله هذه السؤال أنت كسوقر سيد صاحب ذلك يلقى جوابية مركة كوريسة صاحب يال أنت أن أقودك للبرنامج كنا كسر لي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي سبحانه وتعالى تلنا وغفلا أسيقا أن كبلونا مقا عيسى إيا بركة عيسى لنبدأ على بركة الله. بسم الله ما أنتوا طبعا الشخصي أما طبعا قف كلا إن شاء الله أو نسوالها وقا جوابي دونا وكم إذا سحابتنا قالقا يكوحرا برتنا يوتيوبكا مركاسي فسر كريوينكا طبعا كان قف سؤاله وذا أيان كتوابنا من هل سؤال إن شاء الله سؤالها قار ويبذنهين ودديريهين لكن إن شاء الله تعالى إنت ما أنت أسوق بناي وعددكي هوري ما هين مقالكي وقدم بي مقالكي دنبي إن شاء الله سؤاله ذا قيبها دنبي أيان كغتوا بيدونا أنا وين كلان وادي سوق دبنين إن شاء الله وحاكو بالله بينا قفل إرادو أبو كرسوفي أيا وقرن وانا قبر لكن عوانك أي استعماشو وحلا ذا هاي السلام عليكم ولالك يا أخي روين كان إيسو فسر صدح واي تري لكن هل حبانك سوق هذاني وحاي تري مص أيا مركزي تانو قوري سوحاي تري ومصاص اللباء دحدا أما دحدا هذا مثل كلنا هذا يؤوينا داوع يؤها أنيق وما دحكي جراعيا أيه ورجال كسر توصي إيسو فسر جزاك الله هذا ضم عصنتاع صدق هذا هري مقالة ربنا ومصاصك كسر بسنا هذا سوق هذاتين مصاصك وحيوانات شرسة وحيوانات ضدك الدلاء وحيوانات ضدك مركي غنينان ضدك كبقان طبيعيا حتى ضدك أي سلن ولا كرين تيدك له حيوانات كاسي مصاصك waxaan badanaa adeegsadaa oo iska soo dhiga jinka ay iska soo dhiga wa tii rasuulka sallallahu alayhi wasallam u dhahay dad mas aragtaan saddex mar ahbiya oo dhaariya oo ku dhaha iga tag maxay yelay walaalihiina ay noqon karaan marka masaska ayaga ayaa badanaa iska soo dhiga shayaadinta ayaa adeegsata sixir ayuu noqon karaa xasad ayuu noqon karaa wax walba sharaa asiga ayaa noqonayaan laakiin markuu cad yahay ayaa xoogaa yar waxyaabo kale ku jiraan marka hadda maadaama aweynay la qabo tahay aad aragtay adigoo maski soo dhaawac dilaya أما نقطة نوع كست حياتك أبي أستدي هالنقطة واحد تلمانه تاي ولا شيء ذا إن عدو مركزي أما مصاحبتك كويستي أي سيدة ما تيو أذكراتي واحد كواخر سيبة أما ذكرك الله سبحانه وتعالى عدو ضعيفة أو واحد بدن كاترينين إن أتكجو ليس نيسي مصاحب يربيتك كويستي إن أوجانيس دبك كويستي هدي حنونا يكو هيين أوجانيس علاجك وذا داو ذا كربوينك كويستي أي دمانيان shakhsiyad adiga ku naceb oo xasadii xaqdi farabadan ku markaasi ku hayay inay u dhamaanayso intaas oo bay tilmaamaysa waa waxyaabo aad ka dhamaatay waa insha Allah oo aad ka guuleysatay aad badan maashantahay sidaad mar walba noogu xirantahay qofka kale waa farxiya maaha ayaa ugu qoran waxa leedahay waxaan ku riyooday anoo geedo badan waraabinaayo ama biyo ku shubaayo aad badan maashantahay walaal waraabinta dhulka ama geedaha sida caalamka ay masiirin u leeyahay waxaad tusinaysaa goor dhow insha Allah nolol cusub ayay tusinaysaa ama nolosha qofkaasi waana riyo tilmaan waa inaad xaqiijinaysid waxyaabaha aad jeceshahay oo markaasi waraabinta beerta waxay tilmaan u tahay nolol degan oo haadi ah oo xasilan dhibaatada iyo ahsaanta oo dhan way dhamaanayaan qofkaasi uu ka sheeganayo noloshiisa sidoo kale waxay mar walba ay tilmaan u yihiin faraj dhow korbooyinkii laga qaadayo waraabinta geedaha iyo dhulka riyada uu arkay waxay tusinaysaa in qofka riyadu ku jiro badana uu yahay qof markaasi ihtiyaal iyo tharthar macna noloshiisa doodo far badan ay dadku ku sameeyaan macna buuq badan la galiyo ama wax badan lagu la dagaalo laakiin uu gaari doono waxa uu doonaayo waraabinta geedaha quruxda badan oo baxyada aad waraabinaysid riyada khayr tir badan iyo arsaaq waa saayay tusinaysa inuu helayo qofkaasi waxay ishaaro tahay hadii uu nin yahay qof Alla ka baqa subhanahu wa ta'ala oo dhow dadka fara karamka ayo markaasi xilliga dhibaatada jirta oo shadaa'id jirta acmaasha wanaagsan iyo acmaasha qofka riyada ku jira khayrka iyo risqiga badan uu ku helayo acmaasha wanaagsan ee dadka dhexdooda sidoo kale zarciga cagaaran riyada ee biyaha lagu waraabinayo risqi waa saacay tusinaysa markaasi uu ka yimid qof wanaagsan qofkaasi waxaa sidoo kale lagu harsaaqi doonaa qofka riyada ku jira awlaad weelal iyo gabdho isku jira
والله سبحانه وتعالى أعلم. أدوا الواصلت هاي سؤال شهادة جوابتي إذا أنت سي أدوا يقيم واحد وحدي بحكم بالسلام بقى قفكو حقو قرن آمين حسن قلبات إنه يقول قلبادي يقول قرن وحلا ذا أنيقو أو مركاسي ررية مراعية أريقة أدوا ما سنتها ولا لي أري راعي دوا سنن الأنبياء وسنة النبي ذا نبي محمد صلى الله عليه وسلم وكم ذها قفك ترينينا يوكو قاتا وحكو برتا ما نجمت تيغا سيدا دادك أد أدق أدو ما مولي كرتيد وأدو القاد بدنو سمين كرتيد ولما دوا حيلي راعي دا أريقة كبدها اللقبين قور دوا يوت المامية وحيو بشارينا يا إني حق جنيس وحيابا إجعشاي كفوك بإذن الله تعالى سيدو كلا أريكت دا كبدها أيضو حول راعتا وحي توسيسا أريق راعيسا إن وسودوا هذي فرج وسودوا هذي عريريك يكربك ديب أي دمانيان أريقة تلاذة بضان أعد ودد وحي بشارو تهاي شخصي دادك كم وقضا إن تقول سنيسيد وحسن الخلق يدين مركاسي وصاحبة أعد بضا مع سنتهاي شادي أعدان يكو حجنين أسلام عليكم والال وحان كوريو دي بيلاد عنيقي والالكي أو ديارة دي سلرح عني ديارة دي مركي هاو دا قشي قرح دي أناقنا وكبت باني قوري وين أو دبقة أيان كاقا عرني وحلا دا فرير كيدو وانوتشي دي لكن وحبان نمسو قارين أي تري ولا الله أنا قبل بعد يوم صاحبتي اللي باتوين كتير الدنيا ذا وح بعد وين كاسي إيو أحداث تاسي دعية مستهلنا ريوين كاسينا ما بدنا ضدكو أدو جارك جحان لكن ريدا نفسر كذا وح نقول إذا سدتا وح بدنا عارتكو تسينا إيسا ده قبرت هذا نقول جورسن إن وحيا بحن هنا هي دعيان تنينا أي دقنين وتهاي شر صوص عطا وقف كان مركاسي كو ريكسن لو جبعي أي إني مركزي واحد بدن أي في جنان فرب بدن سميسو دي أرد أرد عايز مركز أي كعده كدب واحد دليله تاي شقة أذق إن قفكة وريده كتره وآد وتعلي هاي إنه شقة أذق وتعلي هاي أود فرب بدن سو مركزي محاولات فرب بدن أسبوع قديو قفكة ريده كتره ريا مركزي كبد بادية دي أرد داسي صور دعدي وحكت سنة يسا على مدو تاي إن هذا مركزي هذا قادنين أسبابته ودي شقوين كات قمنا يسيد aadan sababtii iyo wixii lagu gaari lahaa aadan qabanin meel dhexe aad ka qabanaysid diyaaradda soo dhacaysa waxay tusinaysa dhagarta dunyada khidaacadka iyo waxyaabaha quruxda badan ee masayifka ay kugu wareegsan kuwaasi oo weecinaya waxa sababka ah ee xaalkana bedelaya tusaale ahaan de qof ayaa iska dhigaya qof wanaagsan oo mutawaca laakiin waa qof xun oo qeybta hoose markii laga fiiriyo waa qof aan fiicneyn qof iska dhigaya inuu run loo yahay laakiin waa kadhaab قفا اسكدغي وا معناه مزيفات الدنيا اي ليرا دا مركا دياراد سو دحايس ابن سينا وخه ليهي ما حاسي تر بدن اي توسينيسا او شخصيغاسي او كو دحجيرو او سدي بدي او كلا او دبالانايو فيتن الدنيا او كو دحجيرو قفك لا راو مركا انو اد اسغا فيريو او اد مركاسي اد اسغا ايغتيد مركا دياراد اود كبد بادايسيد وحاسي او كوغو وريسن يهين مركا اد اسغا فيري ولي قمادان دحين واد كبد بادايس ان شاء الله لكن قراراتك اي غانادا خلدان aad mar walba qaadanayso oo madaxaaga iskaga soo dhacayo adeecin oo waxad fiirisa mar walba sababka iyo markaasi waxaad eegtaa sababta iyo asbaabta waxan u fiiri cilmiyan iyo markaasi dhan wanaagsan insha Allah aad baad maasantahay qofka xiga waa Mukhtar Ali Adan 124 walaal waxan ku riyooday anigoo dad la dilaya iyo dad is dilaya dhaxtaagan anigana qof dilaya markasta kaad kaaday mana anigoo ma tagayatin iyo wax kale ayuu yiri qofkaasi aad baad mahadsantahay qofka arka walaal isagoo qof dilaya u yaqaano riyadaasi waxay tusinaysaa inuu cadawgiisa ka guuleysanayo waxay tusinaysaa in kurbada laga feedfeedayo oo ku wareysan sidoo kale aayadi Allah ayaa ahayd oo dhahaysay wa qatalta nafsan fanajaynaka min alghamm nabii muuse markii la hadlayay qof ayaa dadshay ilaahay murugti waka badbaadiyay marka aad aragto waa sidaasi tafsiirkan wuxuu noqonayaa xaaladda qofka shakhsiga ku jira haddii aad iska difaacaysid nafsad kale waxay tilmaamaysaa xaalkaaga inuu dhan wanaagsan noqonayo qof aadan aqoonin ee riyada ku dilaysid waxa uu tusinayaa inaad cadawgaaga sidoo kale aad ka guuleysanayso insha Allah waxyaabaha aad tufaysid ee jirkaaga ka soo baxayna badana waxay tilmaamaan horta qof markaad dilaysid waa qof ku sixireeyay oo kale markaan dhanka aan aadno sixirka oo kale qof aad ku sixiraayay ama sixir kula maaganaa inuu sixirkiisa buray aad ka tahay sixirkiisa buray waxyaabaha jirkaaga ka soo baxaya ma tagaysina dawa caafimaad weeyaan dhibaatooyinka jirka ku jirtay ama wixii lagu la maaganaa oo way burbureen way dhamaadeen marka faabshir bil khayr amalka wanaagsan hadda aad hayso si socodsii hadaad dhikri akhristid adkaar akhristid quraan akhristid suuradaha quraanka guriga ku akhristid had joojinin waad guuleysanaysaa oo cadawgaaga cadawgu maan midka ku feeraya kaliya ama ku dilaya cadaw kala jira oo ah ruuxi ama qof markaasi xumaan kala kula damacsan aad baad maasantahay qofkan waxa weeyaan shaxabiib Sheikh Maxamed السلام عليكم ولا المركور آد إيان آد ومحسن تأذيقا مودن تدالك آد
dadka u muujinaysid aad oo waxsanta walaale waxaan kale u maad celinaya dadka ku xiran fashirka riyooyinka aad baan kaaga maad celinayna walaal waxaan ku riyooday bisha iyo qoraxda isku soo iimaanaya oo isku iimaanaya aniga dhanna waan markaasi waxaan qanayna wax salqaansan walaal ii soo fashir aad baan waxsantahay walaale horta qoraxda iyo bisha waxay ka mid yihiin aayaat min dhikri illah subxaanahu watacaala aayada allah iskuma imaadaan mana kala tagaan ilaa bisababi illaahi subxaanahu watacaala laakiin haddaa riyo ku horeytid iyagoo isku imaanaya qofka aan weli guursan haddaad weli guursan waxay tilmaamaysaa guurkaaga soo dhawaaday qoraxda iyo dayax isku soo dhawaanaya waxay tusinayaan in shaksiyaad oo muhiim ah oo waaweyn allah ayaa weyne oo maqaam sare leh ay kulmi doonaan oo markaasi aad adigu arki doontid dee shaksiyaad kala maqan sida hooyo aabo kala maqan inay isku imaan doonaan qoraxda iyo dayax badna hooyo aabaa lagu tilmaamaa marka inay isu imaan doona hadday kala tageen ama kala maageen ama meelo kala jiraan insha allah mashaakisha iyo dhibaatooyinka jirana ay halkaasi ku dhammaanayaan insha allah qofka riyada ku jira marka aad baad umahadsantahay waa sidaasi waxay tilmaan u tahay iftiinka qoraxda iyo dayax aad arkaysid ishaaro u tahay ridal waalidayn waalidaynka in ay raalli ka yihiin allah ayaa og subxaanahu watacaala sarqaankaasina waa cagsigiisa oo farxada ay halkaasi ka dhalanayso weye aad baad umahadsantahay mar kale qofka kale waxiga fawziya botana ugu qoran asalaamu calaykum waalaykum salaam ii fasir riyada magac cumar waad mahadsantahay bay tiri aad u mahadsantahay dadka aan rabno su-aalaha inaysan usoo gaabaysaan weeye aad baad u mahadsantahay walaale su-aalaha markaysaan u gaaban yihiin mir walba waa laga jawaabi karaa laakiin markaad soo badaysaan akhriskeeday waqtiga qaadanaysa magac cumar wuxuu daliil u yahay qofka shaqsiga ku jira inuu yahay qof cimri la siinaayo oo saa allah subxaanahu watacaala qof oo camiran inuu yahay oo caruur fara badan helaayo insha allah qof khuluq sare leh akhlaaq fara badan leh sifaad wanaagsan leh sida magac cumar wuxuu tusinayaa rajo farxad nolosha qofkaasi ku jirta wuxuu tusinayaa magacaasi tafaa'ul wanaagsan macnaha waxaa loo yaqaanaa soomaaliga rajo wanaagsan inaad ifafaalo wanaagsan horumar badan oo noloshaada ka gaari doontid horumar baan ku rajaynaynaa walaale africa tiktok baa ugu qoran abo wuxuu yidhi waxaan ku riyooday faras yar iyo hooyadeed dameer yar iyo hooyadeed iso fasiratry aad baan umahadsantahay fariska walaal badanaa wuxuu tusiyaa safar magaciisaba halkaasi laga keenay mina safara laga keenay fuulidiisa aad fuulaysid wuxuu tusinayaa saaxiibo wanaagsan aad heli doontid waa saaxiibo wanaagsan oo jawaad ah oo karam leh iyo imna bulsi wuxuu leeyahay qofkii arkaa isagoo faras fuulaya markaasi qofkaasi waxay riyadaasi u tusinaysaa in kadibna la jaankeeda iska sii daynaya oo xariggeeda fasaxaya waxay tusinaysaa in xayskiisa uu furaayo faraska ama xisaanka yar riyada lagu arkayo waa bishaaro wanaagsan faraska yar ee canuga ahna wuxuu daliil u yahay qofka inaad israacaysaan insha allah wiil ama gabar adeerkaaga dhalay ayay tusinaysaa inaad safar isu raacaysaan safara laga keenay marka aad baad umahadsan tahay dameerka yarna dameerkaad arkaysidna waa xoolo markaasi maalka inuu ku ziyaadayo xoolo tiro badanaad helaysa laakiin waxaa nuqsaan ku dhacayo sharaftaada iyo maqaamka bulshada ku lahayd ilan dameerku aada u daalaa wadooyinka lagu garaacaa biyu dhaamiya sharaf ma laha laakiin qofkii watay xooluu ka helayaa marka xoolo tiro badanaad helaysaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa dameerka riyada lagu arkaayo haweenay markaasi ku dhalaysa awlaad baariya bidnillah ama oday markaasi ilmowan wanaagsan ku dhalaaya ximaar dameerka yalna waa canug yar ama khaadim yar oo ku adeegaya dameerka yar ee gabadha ahna waxay tusinaysaa inay markaasi caruur ay dhalayso haweenay mudeecada ayay ku tusinaysaa insha allahu tacaala marka riyooyinkaaga waa sidaasi walaale asli ayaan qaadanayna asalaamu calaykum walaal kasoo hadal bay tili magaca cabdiqaasim oo riyada lagu arkaayo walaal cabdi horta waa addoon allah subxaanahu watacaala laakiin qaasim marka riyada ku aragtid ninka hadduu arko waxay ula micno tahay khayr iyo sacaado fara badan makaanadaysa in bulshada dhexdeeda ay kor u kacayso dadka dhexdooda ehelkiisa insha allah magaca qaasim aad riyo ku arkaysid gabaray riyada waxay la micno tahay in allah kugu arsaaqi doono wiil ama gabar oo war wanaagsan magaca qaasim wuxuu la micno yahay inay baxayaan kurubka iyo hami dhibaatooyinka jira mashaakiisha oo dhan ay baxayaan deemaha lagu leeyahy ay baxayaan oo ay kaa tegayaan sacaadaad helaysid faraj insha allah iyo arsaaq waasaca ayaad helaysa allah ayaan ku baryaynaa atosh faarax khaliid ayaa ugu qoran waxa uu leeyahay waxaan ku riyooday walaalkay dhintay hal week lasoo dhaafay isagoo leh ha ooyin saddex jeer ayuu soo dhahaya aad baad umahadsantahay walaal qof meydo kula hadlaya haddaa aragtid ooyinta oo kale dadku markay dhintaan looma ooyo waa xadiiska rasuul sal alay wasalam waxaa loo baahan yahay alaqdu bilasbaab inaad dulqaad samayso oo aad samirto oo aad allah subxaanahu watacaala tala saarato maxaa yeelay qofka dhintay allah ayaa qaatay waqtigiisa dhammaaday lama soo celin karo marka oohinta oo kale way dhibaysaa marka uu sidaa kula hadlaayo oo oohinti ka joojinaayo waxaa laga yaabaa stiil markaasi in calowliyow
iyo markaasi aad wali u baahan tihiin oo aad isleedihiin walaalkiini ee garabka aha ee markaasi noloshiina hagaayay wax barashada ka dhiibay ee wax walba fududeyn jiray ayaa ka dhintay adoo san wax barashada dhiibay jirin saaxiibkaaga garabkaaga taagnaa da walaalkaaga waa aabahaaga labaad oo difaacaaga labaad marka kula hadlay marka kula yahay oo tanbiihaasi ku siinayo ee waxuu ka rabaa inaad multasim noqoto oo aad alla ku xirnaatid wixii yimidna aad dulqaad la samaysid oo allah subxaana watacaala aad u dulqaadatid risaaladaasi masajkaasi ku siinayo waa ammaano inaad ilaaliso aad isu dardaarantaan dadka kale u sheegtid haddii isaga la xamanayo ama waxyaabo kale laga sheegayana ee dadka joojiyaan oo sidaasi looga tago loo duceeyo marka waa bishaaro qofka riyada ku jira ugu bishaaraynaysa khayr in qofkaa dhintay walaalkaaga qof wanaagsan ahaa oo haddii uu markaasi cudurada xunka u dhintay uu shahiid yahay allah subxaana watacaala oo markaasi u bishaaraynayo sidoo kale waxay kugu bishaaraynaysaa cimri dheer insha allah in cimrigaagu dheeraanayo aad wax badan isaga ka dambeynaysid aad baad umahadsantihiin walaalayga qaaliga tobankaas ayaan muuqaalkan ugu talagalnay aad baad umahadsantihiin aad baan idiin salaamayaa tobanka xataa wuu nagu dheeraaday sa arkaysaan ilaa 20 daqiiqo ayuu ku dhawaaday kuma talagalin 10 daqiiqa ugu talagalay laakiin insha allah saaxiibadeena qancaan ayaan aad u jecelnahay haddaad u baahan tahay su-aal gaarana halkaas aad waxba kama dhigayso shuruudda yar haddaad oofis insha allah maalin wanaagsan assalaamu calaykum